فيصل على ورابه wuxuu uga fayaa beesha ciise xulee waxay soo qorsheysay in Soomaaliland la qabsado waxay yiraahdeen iyaga ku nool Itoobiya gudaheeda meel gudaafad ah ay waxay yiraahdeen ciise wuxuu ku nool yahay Itoobiya Soomaaliya iyo Djibouti maxay u dhihi waayeen Soomaaliland bal hadalkaasna falqayn doonaa waxaan kala falqayn doonaa dagaalka dowladda deegaanka Soomaalida meesha uu marayo canfartii oo xaaladdu ku adagtahay kadib markii Tigreega diiday inay ka baxaan goboladii ay la wareegeen gobolkii ay la wareegeen deegaanada ay ka qabsadeen waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya la tiraya xaaladooda aad u cakiran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ay ka dhex tafatay xaaladda oo meel xun maraysa ayaan soo qaadan doonaa waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay waqooyi bari iyo Somaliland oo asmarina xaalad jahwareer oo ka jiro arrinta maxaabiista ayaan soo qaadan doonaa barnaamij shargareey meel fog gaarsiiyay waxaan ku hormaraynaa ninka Faysal Cali Waraabe afka furtay wuxuu ka hadlayaa xeer ciise maalmaha la soo dhaafan uu ka hadlayay maalin wuxuu u dooday beesha habar awal yaan la xanibin shirarkooda ha qabsadaan banaanbax ma jiro hotel Mansour iyo meelaha ay rabaan ku qabsadaan shirarkooda beeshaas yaa la xaqirin maalin taas oo dhaawaa idin soo deyn hadda wuxuu leeyahay xeer ciise waxa nagu soo raray anaga waa in maxalliga Soomaaliland la burburiyo oo Soomaaliland la qabsado qorshooyinkaas nagu soo anaga waarida ay u leeyahay oo wax dhankeena nagu soo wada wuxuu yiraahday beesha godobiirsay oo diiday ayaan amaanayaa aan ku amaanayaa maadaama xeer ciise ay kor yimideen horta xeer ciise wax la isku cabsiyo ma aha xeer ciisena Soomaaliland wax qabsanay ma aha xeer ciise waa buug la soo bandhigayo oo beesha meesha ay joogto ama meesha deegaanka dhan lagu soo bandhigay diradha baa lagu soo bandhigay Djibouti lagu soo bandhigay Seylacna lagu bandhigay oo lagu soo bandhigay marka taas ma suuragelayso lama soo bandhigi karo meeshan ayaga ma lahan ka dhiganta haddaysan lahayn si u degan yihiin mid kale Faysal Cali wuxuu ku dooday Soomaaliya deegaan sax ma ahayn Soomaaliland deegaan in la yiraahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya waxba kala ma aha adiga wax u kala arka adiga boonbooniya adiga Soomaalida kala qaybsada u arka Soomaali waa Soomaali meesha ay degnaato kuwa dowladda deegaanka deganaa Soomaaliya kuwa Djibouti deganaa Soomaaliya kuwa Kenya deganaa Soomaaliya kuwa Soomaaliya gudaheeda deganaa Soomaaliya marka Soomaaliland wax la yiraahdo adduunka laga ma aqoonsano maxay kula tahay marka Soomaaliland in la aqoonsado masaalanta wax saalan ma aha Soomaaliland hadii la aqoonsado NFD waa in la aqoonsadaa oo Kenya ka tirsan waa in la aqoonsadaa maxaa la yiraahdaa nimanka la yiraahdo dowladda deegaanka Soomaalida waa in la aqoonsadaa canfarta waa in la aqoonsadaa TPLF waa in la aqoonsadaa Tigreega Fana iyo maxaa la yiraahdaa iyo maxaar waa in la aqoonsadaa ay bal cid aqoonsan laheeda la iska rabaa Soomaaliland balaaya ku furmayso wadan kasta qola doonaysa inay ka goodo marka waxa iska aqoonsi ma ahan meeshan waxa iska hadal la waxba mataray Faysal Cali arrinta ku wareeray meel wax ka bilaawna wala yahay Soomaaliya ciise ku nool yihiin waxayna ku nool yihiin gobolka Salal halkaas ayna Seylacayna degan yihiin xeer ciisena ku qabsanayaan walaal Faysal Cali qor inta soo qaad ciise hor istaag beesha Samaroon waa beel goob ah oo wanaagsan oo dadkii xarunta jaamacadaha iyo waxbarashada boorama ka soo jeedo wax dhibaato ma qabaan maanta in xeer ciise la qabtana ayagu waxba gooni uma arkaan oo dhibaato iyo dagaal iyo waxba kuma hayaan xoogaa fikir ahaan la xumaatay wayna diideen markii dambena waa iska ogolaadeen hadda waxdooda kama qabaan laakiin wax dagaalamaya ee dhibaatadooda beesha isaaq meesha ku dambeysay xeer ciisena waarka doona dowladda deegaanka Soomaalida maxaa ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida waxa ka taagan xiisad weyn oo u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida gaar ahaan nimanka la yiraahdo Oola oo dhulka Soomaalida laga cilaaya gobolka Daawo oo ku ordayaan xoolihi dhacayaan gobolka City oo ku ordayaan dadkii iyo waxay qabsanayaan in masaakiinta safraysay arursanayaan waxyaabaha soo dhan Oromo wala iskala soo tagay hadda xabad ay maraysaa meel kasta Oromo lagu arko xabada baarka laga gelina hadda waxa maanta waa tishanta laga dilay hadda xabadu way socotaa wali dagaalka oo si fidaya dhulka Oromada ku sii fidaya waxaan leeyahay Oromo waxba iska cilmay sida umada hawareerin ninka ragga haduu iska ka celiyo bari waa heshiinaysaan waana isnabad gelinaysaan ninka kugu fiican oo noqona maalin hadaas dagaashaan ninka ragga wuxuu ogaana nin iska dhiciyana tahay barina uu ku nabad gelina oo fiirso qofka kubadda ciyaartaan maalinta isfiirtaan dib dambe waxa noqonaysa laba qofood oo saaxiib u noqday ma isku feeraysan dib dambe sababtoo waxa dareemaysiin in as dagaasheen istijaabiseen dad waxa laba qofood wax iska dhici karta aad noqoteen marka Oromo hadii la tijaabin lahaa maanta wax la iska dhici lahaa dhigay si toos ah u dagaalameen Oromo iyo Soomaaliya dagaalamo waxay noqon lahayd dad markaas heshiiya noqon lahayd laakiin Oromo wixii dagaalna maaha dagaal la'aanna maaha nololna maaha geerina maaha marka Oromo waxaas lagu noolaan karay Soomaaliga waa taqaaniin toos dagaalka rukub u soo dhaha iska keen celi hadaan Soomaalina hadii ka dhulkiina joogo dhulkiina haydin deeq xamaalba oo soo ordaysana ilmaha iyo masaakiinta iyo xoolo dhaqatada u dhaxmeeraysanaysa banaanka iskayna anaga dagaal Oromo iyo Soomaaliyan rabnaa ma dhahdaan meesha la isla garo waa la arki doonaa ونما أرمى قرين هذه الدقانة دولكين هذه الدقة نبض كون ولاده هذا ديدان قحط بلاو دونتان بورها نفط كذا اللي نكلا بحياة ولا نكسارية ماشي أقول دم سوارك دونا دقالك دول دقالك سماده كسر
Ethiopia iyo Eritrea oo isku biratumanayaan maalinta ka dambayso halkan laga booday sirdoona inta soo galay Ethiopia waxa hubays keentay Eritrea ka daran xadka la soo xiray diyaaradaha la kiciyay kuwa la soo riday waxayba hasaab badatay hadda waxa leeyahay labada dowladood kala adkaada maalinta aad kala adkaataan oo qolo reerku u harto ayaa markaas waxa go'aan la gaari doonaa beesha caalamka ku wareertay qaramada midowga ku wareeray midowga Yurub ku wareeray cid kasta waxay isku dayday in xaaladda la qaboojiyo laakiin Abiy Ahmed waa la kari waayay Abiy Ahmed dhulkaada ha ku deeqo wuu diiday casab baan u socda dekad baan leeyahay dekadaan la xajiray dhaqdhaq saas mi aha soo socaalay markii way waxa laga cilnay xeerada salkeeda Soomaa waxa laga cilnay in Ethiopia burburto Soomaa waxa laga cilnay in Abiy Ahmed oo dalka Ethiopia aad kala cararto Soomaa soo soco markii Eritrea hadaa taabato dhibaataad isku taabatay marka Abiy waxa leeyahay dhulkiisa iska deeqo ha iska joogo horumadiisa wixiisa iska walaaqdo dadka masaakiinta hareerida iyo waxaan iblishin guulkan u taliyay Soomaalidana waxa waayeen oo ku jirta dadka loo taliyo ku jirtay inta kale waa danaysan doonaan go'aan gaari doonaan oo waxa waay amxaadan waa danaysatay nimanka la yiraahdo TPLF waa danaysteen iyo maxalada Tigray afartan waa danaysan doontaa Soomaalida hadii ONLF soo laabato way danaysan doonaan hadii ONLF soo laabo weysana Soomaalida saas lagu dul fadhin doonaa arrintaas meel ku gaadi hadii aan xaaladaas meesh uga tagno Abiy Ahmed iyo siyaasadiisa jahwareersan dalka Ethiopia waxaan aadayna koonfurta Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxa ku dhagan beesha caalamka maalmihii la soo dhaafay waxay ku celcelinayeen waa in isbedel la keenaa beesha caalamka dhaqaalihi ay jaraysaa beesha caalamka inta la marayaa beesha caalamka waa wareertay horta Xasan Maxamuud beesha caalamka dhaqaalaha hadda ma ka rabo dhaqaalaha kama rabo doorashadii waqtigiisa waa u dhamaaday 6 bilood oo hartay oo wax dhiman 6 bilood ay dhamaatana doorasho la aadaya asagoo marka wax dhibaato oo ma qabo wixii dhulka oo ka iibsaday iyo wixii meel kale oo ka helay wixii isku duuday marka maanta lacag doorasho ku gala Xasan Maxamuud ma weysna oo haysta lacag biil iyo miisaaniyadii hadii la yiraahdo dawladda Soomaaliya mushaarkoodina uu haya 6 bilood marka beesha caalamka waxa la yiraahdaa iska guura horena waa idinku sheegnay hadda guura marka waa amaradii u hoggaansamay waxay raanimay oo hanarana amarka dawladda oo hoggaansamayna arrimaha Soomaaliya oo ka gaabsanayna yaan naga la raray Soomaaliya sababtoo dheela ku qabaan marka 100 milyan soo qaadan 50 milyan iyo 60 milyan ayaga iskala 40 milyan Soomaaliya la siiya marka beesha caalamka dhaqaale ay soo qaado waa dhaqaale lagu cuno xaalana wax marka xaaladdu jahwareer ay noqotay rag badan oo EFIS markii la sameeyay carayn waa jiraa ilaa 65 maxaa la yiraahdaa 65 safaaradood ayaa ka carartay gudaha maxaa la yiraahdaa Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho aaga xaalana ee alboorka duleedkiisa ayay ka carareen waxayna u carareen EFIS sameeyay EFIS qaadashadiisa waxay noqotay culeys sababtoo tixraac u yeelanaya qofkan muxuu qabtaa maxaad meesha ku haysaa shaqadaadu maxay tahay baasaboorkaada markii la geliyo EFIS systemkaada soo baxo jahwareer jira mid kale wax soo socdaba howlo badan oo qofkan lagu ogaanayo waxa shaqada iyo waxa Soomaaliya u imaaday 27 November ay hilgeli doonaan markii 65 safaaradood oo ka shaqeyn jiray waxyaabaha aan wanaagsanayn iyo dadkii liya laga baxay balaayo la sheegay ayaa meesha saga carartay marka EFIS iyo barnaamijyo kale oo halisan dawladdu ay soo wadaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka saas isugu dhagan yihiin go'aanka u dambeeyana waa la arki doonaa meesha uu ku dambeeyo mucaaradka Soomaaliya oo kala go'an yihiin oo qoloba marba ay dhinac isu jiidaysaa oo xilada farmaajaha lagu soo daro may lagu ma soo dari karo waxyaabo badan oo saas سؤال أحطه حالة كده ماشي أقول ضم بس الصومالية ونوغاندونا مدحنا صومال حسن محمودنا إنه حر والمدكورس سمستو لكن حدا عندها كوسو جيدو مدكورس ما صعناه مدكورسي ما صعناه هذا أبدا تلح بلاد ولا جديد كرا لكن واحد كبدن ومدكورسيا صومالي جهوري وكلنا عند الله حسن محمود وقت هذا ورا مسته مدهرنا وصاع أنتي مدكورسي إسكده وحفي عن ما شاء الله فرماج مدكورسي كوديدني هذا كنا ما أنت كوديدنا هاي مدكورسي وقت دايرة وحوم الشيء جاي doorashada gal nasiibkaada cun taas ku fiican tahay doorasho qof cod arrinteedana way iska jiitamaysaa hadii la isla ogolaadana way socon doontaa hadii la qolo walba gooni u diidana ma socon doonto marka nin walba wixii ka faa'iido doorashada ayaan arki doonaa siyaasi Soomaaliya oo Soomaali u danaynaya maanta uu yiri nin walba siyaasiya dantiisa sidoo ku soo laaba lahaa sidii ilmihiisa waxbarasho ku heli lahaayeen sidoo asaga lacag iyo door u dhex jiri lahaa waxyaabo iska fikiraya laakiin Soomaaliya ma la hormariyaa dhaqaale ma la waxaya horumar ma la gaaraa qofku fikiraysa ma la هذا تركيا شدال صارين ديسمبر الآن اللي قاعد دونا بيش الله بيتمنات شدال كلا سوق دونا هذا الشدال كالصومالي لو قضوا رجع يلا دون تبع حلي دونا تبدل وين أي أساس صعود وأنا كورس وجينا برامج الجريد ملف جارسين ده برامج كان برامج اللي كنا دونا حلنا نعي في أمان الله